Bayram Allah sıfır kiriyimiz sınırsızlar kitabın kılavatın Bayram Allah yasuh atışın İn sayısı alıbı uygulayan Amta Hesap hırnalayı mizaliyete İlbuları uygulahu imadu Bayram Allah İyadana ayla uygulatı sıkayın Dalın ilanı Düşünün mü? Pozisyon sınavra alıbı Mukayyidun ayla hala sınırtı gizgilerin usmayısını شاید که نمیتونه به آخر من این دوست آرایسته اسکورت ها یه ناکاره بگو من را دیش دک ورقه قوم بلی من اوپر کار که اوپر گاو که ای کارو نوت و حسنه یا ایشالا خواهر کسوان و حسنه یا توزن پری گرو او انترمکشن ها با و حسنه یا هم تدورا بوده کارن که نو حدیران یا سوالا هم و حسنه یا سکرورنی بلیه مرال که سلام تأكد مدن عيال وحمان تشرف نوعه إن هل كان هرتي نكا آخر أيوه حساب حركي سنة كي لبضة كون إيا لبعتن كي أو أنا وأنا وقولا وسوق بيني ماريج لبضة كون إيا كوبيا لبعتن أو مدرس آنها گل آخر آخرین. تا سعه این گل او سو کرد بینه و چیبا تصوری او سرم حفیز که انتدور کوده قرن که سید او دیگر یک قطب کشان یک کنتناد یه تصور که چمرد سومالی لان فقردی سلیحات یه تطبات یه حیر که انتدور کوده قرن که حیر نمبر 76 لب کن یه لیحیه طبق قطب کیسه صدح صدناد فقردی سکواد یه سید او کله حیر کمام کمالیت حیر نمبر 75 لب کنی لیحی طبعاً قطب کیس سگاری صدنات فقردی سکواد حرف کیس آه مدنیال حساب کرد کسانت کنی این کستوف فهمیدی سوال کردن تهیب بوده و حاکم دومیه های حساب کرد دی سنت کی هره و آمریکای نقادان نه نیام که ایپسس که این بدن ویل بانکی نگله شقین عی این لب دیاری حساب کرد که استاندار خاص و لغو تلا گلایی این حساب حدود دا بابلی گال لغو دیاریو وای حال کویم که بوق بکیریه هی حساب حد کی لبادا کن یه سگالی تو اون کو حمشو کد بنه یه سگو شم بغلو بیچه لکن مرکه این نقطه این نظام که این قاعده نی ال را عایو حیر کسی بنتی سیس که گلوه انسیه وای نقطه این لغو صاد دیاریو نظام که ایپسس که اما اینترنشنال بابلی سختر که لغو دیاریه حساب حدود دا استاندار که ایادون کویسل و فکسینه. این کاستوف آفاین تو گذاه حکومت های و حمدول مرايا و حاوی حساب کمیده. حفیز که هندلو که گذاه قرن که و چیباد کی سوما هاین حساب دیاریو. سر این بدن داد که فهم سنت های لیرادا حفیز که هندلو که ای حساب تی صاحرای. حفیز که هندلو حساب محرو. لکن استاندار کلا اسلیا قنوا حاوی حساب لحرای ایود دو ایجت کسمایا. حفیز که هندلو که و حومر که دویگید کسیمیه یه باریس حساب کرد که لباده کن یه لباتن که اساقور ها عایا شروع دا اوت حالا قرن که ملکو فلیه وحی لاغ به نام لام مری مثل لام مری مسئولیت حسابیه گود ایا صحیح رک شگی آن ایتاین حسابات کساد دیاریو او سو گویی حفیز که انتلو کجود قرن که سید درادن حساب کرد که این هوریا لوح حکبیس کریسیه های اما او که اساسیه های نظام که ایپسس که این اصلاح قانون نی، او آن که آدها دارن گودیه دی خوشینی سینه، سید قطبی دی سلول فری نیوم. مدنیال سید نوگ نهی، ادوم که حلیه نظام حساب در راهو، این نگون که این کس عنا، این این کو بیس کرده اینو، او که نواساس و نقداوا که ادوم راهیو. سی حساب کرده دیانو نقدان. کار لچان کردایا ادویه دو سی دایولا دکانتون نیام حسابیت که یه اسلف هم که وانا تکنتای مدام این دونه اینو حفیز که نه انت داور که اینو کن می نقضه اروخ رده عالمی که اون فرایه اینا اینو کدی دارن اینا رو کن می نقض نه حیر که 76 این تصای یه افراسای لب دبا اینا اینو کن می نقض نه هدف هم که انت که هی نه سی دای رو کن می نقض لحین ورکا افریقا افراسای ایلای راهلو ای قابل سن
مركان كوسون نقولنا نظام كان إبسس كي حساب تلقو دياري لبن نوع ويان سد الله دياري حساب حرك إبسس كا وإبسس كاش بيسيس متى يدهدان يو ميد أكرودة إنه كائن إم كلا بلوناي وإبسس كاش بيسيس أو كوسلا إسنان عيا وغيران صدح درتشو محل الله للعك محل استعمالي إسبربرديجي يو بوسشن كينا حسابك واحد كلا صعدا إسنا مشاريع دول بانكا أو أيه عمرة ندعم حسابات كينا مشاريع دول بانكا وحين بلوناي باريستا إنك أيوه البنك من وصوره شيء يعني حفيز كأنه أنت دورك سنة كي لابد أكون يسجله تبانكي إنتي هراء وحيسوك ريسن شيء يعني أجسترنا الأرض ذيك كأنه دبده لكن مركا إنه وقنا عين إنه استاندرو هو فنشكر إنه وحين بوره شيء يعني إنه وبارنا طبعا إنه قدونا كودرنا سيسوونا وعد أرفيو غرايس سين وبارنا يعني ندعم كائن رعنا وهو أجا مركا marka waxa kulli faaqan isna xisaab xirka gaarka ah ee ah xisaabihii weel banka ama banka adduunku Soomaaliland ku caawiyay marka ku soo dhaadhaco faahfaahinta xisaabeed miisaaniyadda sanadkii 2020 ka waxay ahayd 2 trillion iyo 64 bilyan bay ahayd ku talagalkii dakhliga dhabta ah la qabtayna wuxuu noqday 2 trillion iyo 67 bilyan taasoo keenaysa inay soo baxday farqiyad dheer yahay oo dhamaayd 22 bilyan 156 milyan 960,499 shilin marka la eego dhinaca kharashka miisaaniyadu waxay dhamaayd inta uu dakhligu dhayay oo waa la isku beegaa laakiin kharashku waxa uu hoos ugu dhacay 2 trillion iyo 17 bilyan taasoo ka dhigaysey in 82 bilyan iyo 28 milyan ay noqdaan lacagta kharashka ee baaqatay oo ah lacagta ka muuqata haraaga xisaab xirka marka lagu sameynayo isbarbardhigisa marka dibiga hoos u eegtaan guud ahaan Soomaaliland dakhliga wuxuu ka soo xaroodaa oo aan u ablaablay garayna 9 goobood oo la yiraahdo goob cashuureed iyo guud waa gobolka Maroodi Jeex Awdal Togdheer Saraar Sanaag Sool Saaxil Gabeel iyo Silil waxa dhulka kale inta soo simaada oo lagu ablaablayaa marka la xiraayo 9 meelood lacagtaasu waxay ka soo xarootay marka loo eego rankinka ama darajeynta sida inuu soo kala xarootay boqolkiiba 2.4 waxay ka soo xaroodeen gobolka Saaxil boqolkiiba 7.2 waxay ka soo xaroodeen gobolka Gabeeley boqolkiiba 22.3 waxay ka soo xaroodeen gobolka Maroodi Jeex boqolkiiba 4.7 waxay ka soo xaroodeen gobolka Silil boqolkiiba 1.6% waxay ka soo xaroodeen gobolka Awdal boqolkiiba 0.9 waxay ka soo xaroodeen gobolka Togdheer boqolkiiba 0.4 waxay ka soo xaroodeen gobolka Sool boqolkiiba 0.3 waxay ka soo xaroodeen gobolka Sanaag boqolkiiba 0.10 waxay ka soo xaroodeen gobolka Saraar marka la eego kharashaadkaasu sida ay u kala baxeen ay gobolada ugu kala baxeen boqolkiiba 89 waxay ku baxeen gobolka Maroodi Jeex oo macnaheedu yahay waxa ku jira dhamaan mushaharooyinka ciidamada mushaharooyinka shaqaale guud ee wasaaradaha gobolka Saaxil 1.41 baa ku baxay gobolka Gabeeley 1.01 baa ku baxay kharashka sidan sheegay Maroodi Jeex 0.89.67 Silil 0.37 Awdal waxa ku baxay 1.82 gobolka Togdheer waxa ku baxay 2.50 gobolka Sool waxa ku baxay 1.0 gobolka Sanaag 1.76 gobolka Saraarna 0.36 mudanayaal xisaabta guud oo koobani sidaas ayay noqonaysaa farsamo ahaan waxay ku base gareysan tahay ku saleysan tahay nidaamka IPSS-ka aan idin sheegay qaranka madaxweynaha Yusuf Dirir
وحين اشتغلت على سك أوبن قفل بسؤال وحنا وقلا هلا بسؤال وكلية ما كان سيو لما كملن لكن شو كذي يا بدل تنقل أي من رياش مقدر هذا هو تقلي وحلو أرضية أمام سواش قال قادر يوسف هي قرارة مدل عبد الله يوسف أحمد مولي كحير بروسي أيضاً يا عبد هاي إن أنا يزيد حير هو أشبيه لونك في محاوة قرارة سافر كنوع عص وهاي وسام ده نبغى بدا يبني مراها أي حساب حسبه ما كان هاي هو قرارة تاسوا سؤال سواش قال أنا يا حوي تو ألف بسنت هسه لي سلام ما قالون تو بسنت واح 0.5 0.4 ايا اوتورس كان غير 1.6 كان هلكا ترك الجود يسو سوال على دول لو بودي سيكا ما كانو ديو واح كغارو لو بودي بوقف شي ما لاطن او بوقف شي ما لاطن كان ولي لو بودي بوقف شي ما فريا فكر سياسه لو بودي ميرا حتى هلكا horumarna boqolkiiba konton ama waxa fufmasha beeraha loo horumar kaana xubnaha waxa weeye halkaan xisaab xidhadaas oo dhan waxa ka muuqda in boqolkiiba sideetan meel kale loo qoondeeyo la mariyay boqolkiiba laatan inta gobollada la gaarsiiyay boqolkiiba laatan kiina qaybna siyaasad laga dhigay qaybna horumar marka ay ku waxay saaran mas-uuliyadeenu inay ahayd مسؤوليتها تخلقها قام كل وقت رجعين لوجه والله بس والود أي سوين سي برودين لوجه شوابنا وباهنا دوش على جسوا مرا أدام كهر ريو تدخلية معني دخلية كلا على قبطها لكن محيطها هي دخلية أفرط واحد عارف سي سنة وحرت مهمة إنه نسلا فهمنا حساب كرت محوك سليسية هي وحوك سليسية هي ما دحيه ده لوجه عن سحيه ميزانية ده هذه طبعاً لغوان صحيح، هذه لبعضاً لغوان صحيح، هذه أفر لغوان صحيح، وإن حساب كركنو كل صلاة سنادا وحي ميسانية تقوله عن صحيح، ويقوله هو عن صحيح وحير، وحنا لدى ميسانية دو وحير كأوب عمر غير حيرك، وسنة بيجرته، سنة مركز دافتو ميسانية كلا بدليسه، مركز هرت متشرو wax fix jira laakiin waa wixii golaha aan sii haday maanta laba heer ku soo ansixiyaan xafiiska anti dhowrku labada heer buu ku hubinayaa in xisaabta lagu soo xiray haday boqolku ansixiyaana boqolku ku ansixinaya waa dhinaca farsamada marka laga eego waxa timid tan 12% ga in wasaaradda maaliyaddu 12% bay ugu dartaa waa sax 12.5% حساب كركنا هو كعدة هاي إن وزارة المالية دكوا ذا بحضي حساب كركن كوريا لا وحساب كركي وزارة المالية دو دقمة الكاتولية أصلح اللي بانك شايفينا وزارة المالية ده حق يا دكوا ذا بحضي وأيوب جدوبتي دولة دي هي حاصة دولة دي هي حاصة أما وزارة داريما هي جودها هاي سكول فاقن لا حساب تنقو أنا جو حنوي على مركا كم موضوع ما هاي إن كانوا حكا كوبين هاي كي وزارة المالية ده الله حساب تناي لعكت ما إصلاح صي لكن مركا individual اللي لوله حسابته ما يكوي كله أيه هو حي ما نيسا لعكت عصو مكسو قاعد لكن وسارة دي مالية تصلح اللي بانكو بعد إيه لعكت هو كوا ضب حضي وأنا مرتي وأنا دوكمتي مرنة كم تاجنا وحن فيلا يا جودهان تصوم بكو كوب ناس وياش أنا رأيه 2% جا وأنا جاي دي كوش شيء حساب حركة boqolkiiba 4.5 waxa lagu fuliyay horumarka wixii lagu fuliyay wixii ay noqoteen waxan gacanta ka saaray gudida back iyadoo shay kasta wixii lagu fuliyay uu yahay iyadoo list jira oo list ku sameysan oo hal hal qodob u taada dhismaha sala sameeyay saldhigaas sala sameeyay xanaanada sala sameeyay 54% ga lacagta ka baxay wuxuu dhixiyaa golihiina waxaan siiray hal ku gudbiyay xasan hal ka soo wariyay jimaaya su'aalaha oo san dunida weydiin أنت قولك بوك حسابك إنه شوف بيزين ولا واحد بشر تيجي له عن بشر تيجي له من بعيد ثم سأل لها هي هذا دوري تقاطع
ayaanka dhexiye baana ka madax banaan akownagaa ay ka furteen isla markaana qoondada miisaaniyadda iyadeedaha ay ku shutaan waa kuwii hay-adaha iyo wasaaradaha akownada gaarka waa imisa inta lacagta lagu shutay cadad akownada horima loo sheegay maxaa talaabe maadeebo raacay xeebka dhulka qaranka su-aashii dalabaad sidaa ku sheegtay buugga xisaab xigka labaatan buuggiisa laba iyo tobnaad waxay kusitasan gadho ay ka mid yihiin deynta qalabka deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xadiga deynta sababta loo galay cidda gashay iyo cidda iska leh adigana waranada saxeexa oo sii daaya waran aanad saxeexna xisaab yaha guud uma tago xildhibaan kuu mahadsan yahay haddii aan ku horeeyo ta akoonnada fahamka ereygu waxa weeyaan waxaa jira akoonno lagu shubay lacag kale waa sax waxaan ku sheegay audit findingska ama waxyaabihii baadhisteeda nooga soo baxay ujeeddadu waxa weeyaan wasaarad ayaa akoon furanaysa dabeedna lacagtii qoondada lagu shubayaa laakiin wixii loogu talagalay way isticmaalayaan laakiin waxaa fooqal sharciya inaanay ka isticmaalin khasnadii dowladda ee ay ka isticmaashay akoon loogu shubay markii taasu soo baxday ay noo caddaatay oo waajibna nagu ah inaanu findingska ku sheegno sidoo kale aanu ku sheegnay saamaynta ay yeelanayso ilaa xadna aanu sii barbar dhignay xalka lagu xallinayo waxaas qoraal baan samaynay xisaabiyaha guudna uu sameeyey lagu joojiyey qoondooyinka gaarka ah inay wasaarad furan kartaa aanay jirin qoraalkaasaana naga baxay laguna joojiyo anu bankiga dhexe u qornay taa tallaabadaanu waanu qaadnay laakiin sababtan u muujinay waxa weeyaan inaanu etigiskayga ilaalino wixii aanu aragnay inaanu ku sheegno xisaab xidhka oo aanaan odhan kol haddii amarteen oo la joojiyey waxba ha sheegina laakiin wixii nooga soo baxay xisaab xidhka inaanu sheegnaabay noqotay qodobka labaad oo ahaa deynta deynta waa sax waan ku sheegnay iyadana audit findingskayga weliba si adag baan ugu sheegnay waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso waxaanu ku sheegnay xalkeeda waxay isweydiinta lihii maxaad waaranka u sii daysaan idin soo maraya waxaa ka horeysaa maxaa miisaaniyadda loogu soo daayey miisaaniyadda golo ansixiyey muxuu u soo ansixiyeydoo deyni ku jirto aanu deynta garanayna waayo inagu xeer baan fulinaynaa xeerkuna waa miisaaniyadda golihii wuxuu soo daayey miisaaniyada ay ku jirto deyn deyntii iyadoo kala faafa marka naloo keeno waarankii ku qorantay waa deyntii nooca ahayd ee hebel waa inaanu sii daynaanu ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud sabos hadday 70 bilyan ku jirtay miisaaniyadda waxaanu diidaynaa 21 bilyan inay noqoto laakiin mar kasta food bugga waxaanu ku hubinaynaa inay tahay 70 bilyan marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo annagu xeer ma bedelno laakiin xeerkaanu fulinaa siduu soconayay sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtanu mar kasta uga qaylinaynaan u sheegaynaa 2019 waanu ku sheegnay 20 waanu ku sheegnay iminka waa la sameeyey maxaa la yidhaahdaa recommendationska liis baa kolley samaysay wasaaradda maaliyaddu laakiin responsibilitygeyga anaga waa intaas haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn halkaasaanu iska dhigi lahayn maanaan aqbalneen waxaan filayaa inay taas ku filan tahay usoo sheegtay 15 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda oo 18 hay-adood ka kooban 80 hay-adood oo dowladda dhexe ah iyo 23 degmo doorasho waxaad baaris ka samaysay 15 hay-adood oo 7 tahay dowladda dhexe 8 tahay dowladda weliba baaristaa
تكلمت وياي
way dhacdaa waxaana jiraba de istaraatiijig aanu sameyno oo soo raacnay miisaaniyadda sanad kasta inta aanu ku tala galayno inaanu baadhno markii la istaraatiijiyadan xeerkan la sameeyay waxa la ino dajiyay si gradual ah sanadka hore 110 120 sanadka ku xiga istaraatiijiyadii xeerka 76 kala socotay sanadka ku xiga 130 laakiin doon ka dheereeyna 110 120 kuma eegaano marka istaraatiijiyadan uu soo dejinay 2022 oo kale miisaaniyadda la socotay aanu guddidan wada shaqaynta leenay u dhiibnay waxa cad ku talagalka cid aanu baareyna sanadkaas waxa kale oo jira oo aan filayo in guddidan ka dhawaajisay maalintii dhaweeyto waxaan la yiraahdo annaga recommendation kaanu sheegnay wasaaraduhu uma soo xiraan bo inuu niri gaar uma soo xiraan recommendation kaanu soo jeedinay in guddida backna golaha ka present gareysay waxa muhiim ah inaan fahamno waxa looga jeedo waa maxay recommendation kan aanu nidi gaar baa loo soo xulayaa xiraya xisaabi nidaamkan aanu qaadanay ee IPSAS-ka oo ku saleysan nidaamkan kale computerized case wada ee isna IPSAS-ka la yiraahdo inkoo isaguna wax weyn marka gobolada gaaro xitaa xisaab xirkan raagaya uu si joogta u daabacmi doono system-ku aan oo golaan doonin inay waraaqo haday kala maqayn lacag soo baxdo oo nidaamkan IPSAS-kaanu gacanta ku haynaa oo inala jiitamay ayaa waxa la yiri IPSAS-ka waa inay wasaarad kasta ama cid kasta oo xubin ka ah miisaaniyadda oo heer lehi waa inta gaar u soo xidho waa in loo gudbiyo xisaabiya guudna sameeyo consolidated mid uu isugu wada keenay oo uu ku ururiyo kuwan dabeedna TC gaarka ahayd iyo tan ka ururtay uu compare gareeyo hanti dhowrka guudna uu ku eego tii la soo ururiyey ta xisaabiya guud soo xiray marka sababaha horta keenaya inaanu tiradaasu sidaa ahayd aanu gaar u ataagnaana saasay ahayd istaraatiijiyada kalena waanu leenahay inaanu kolba ciday baahino qabato ama istaraatiijiyadeedaasu ku qoran tahay aanu baadhno wixii duruuf noo saamixi weydo mooyaane waxa ay soo haray tii u dambeysay oo ahayd sidaynu soo waafajinaynaa sidan aynu nahay iyo xeerarkeenna wadcu lcaraba amaama alxisaan haddii aad dhigto buuriga haddaad dameerka ka horraysiiso dee aad unbaa ku xiiqaayo riixaayo moogtid laakiin waa inu dameerka horreeyo waxay ahayd intaynaan xeerarka samaynin inaynu dhanaahno maxaynu anfacaya siduu inu anfacaya qodobkaasu ha jiro best practice-ka adduunka laga isticmaalo ha noqdo laakiin innaga siduu inagu yahay marka markaad eegto noocyadaynu u noolnahay anugu waxaan idhaahdaa sideenni hore laynu qaatay intii kale masaxda mise baarisba ku socotaa dadka saaxideen kunta baa lagu sheegtay afarsanoodna inu waa magacawne dadaadu yar dadkaa dad waaweyn oo wasiir iyo wasiir xigeen iyagaa sababku manaan maqale inay ku jiraan iyo kalna la jishay mataa shaashii labaadna afraan lagu fiiaaorata inii su-aalo badan la aastay sa yeeshaan waa guddoomiyaha qaadanaya laba su-aalood kasoo guuriya marka hore antidowr guud waxaan weydiinay intii soomaaliya jirtay miisaaniyad walba wax ku jira deymo mar walba miisaaniyad walba deyma la socda sidoo kale ma jiro diiwaanku oo sheegaya hantida wadda ku leeyahay haddii ay tahay hantida lguurtada haddii ay tahay tigurguurtada iyo hadday tahay lacagta kaashkaada maxaa inoo diidan inaynu samaysano diiwaanka guud ee hantida qaranka iyo deynaha si ay ugu ogaano heerkeedu jaganyahay kaasoo nidaamka aad sheegtay ee IPSAS-ka aanu bacaano ogol yahay sugan jiray ilaa xilliga cumar muuqataa adduunka hore mana yaqaano su-aasha labaad ee muddiinaya waxa weyn sidii mudaryaashii ka horreeyo dhigu ku celceliyey
su-aashii hore xildhibaanka aan ku horeeyo masaxba inta kale maadaama intan u tidhaahdeen waxaan filayaa markii horena waxoogay baan ka sheegay inta halkan ku qorana waa intii specialka ayadaan ugaar u galnay ee special auditka ahayd waxaa ku jira qaar aan special audit ahayn oo aanu dadka xidhnay oo fara badan baa ku jira laakiin aan halkan ka muuqan laakiin nidaamku siduna far ayay ahayd inaan halkaa ku muujino wixii siyaadaha ee maxaa la yidhaha special audit-da madax aa xidheen ma jirto horta dee kamaynaan imaneen maaris kamaynaan imane somalilan baynu joognaa waanaynu iska wada orhaynaa madax noocyaheeda kala duwan darajo kastay tahay waanu eedaynay waanaanu gudbinay waana intiina badan way la socda intiina badani waxaan filayaa waa la socotaan in madax badan oo la eedeeyey oo aanu gudbinay jirtay oo dee waxba inooma kala qarshoono sale baynu ku wada fadhinaa taa su-aasha guudun mooyaane way jiraan ilaa heer wasiir ilaa heer maayar inaanu eedaynay way jiraan markaa waxaa timi mideynta oo xildhibaan guruujay imika weydiiyey xildhibaanku ma huba inuu markii hore fadhiyey laakiin aad baan uga jawaabay oo waan soo wadaa deyntaasu iyada waan ka jawaabo in badan ka hadalnay waqti bay naga qaadanaysaa waxay yimid diiwaanka hantida qaranka waa inaan isweydiin oo ku jira recommendationka ama soo jeedinaha iyagana ku jira in la sameeyo diiwaanin la sameeyaa waa aasaaska in la arko boosishinkanu taaganahay halkaynu joognaa mar baa jirtay qola dowladda hoose aan ku yidhi haddaan idin yidhaa maanta dowladda hoose iga iibiya maxaa igu qiimeynaysaan ilan maba garanaysaana sitiskiin wuxuu yahay sababta hantida loo sameeyo maguurtadana waa taa waan recommend garaynay waan soo jeedinay laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa in nidaamka ipsiska imika lagu daray oo ay socoto oo aan filaayo golaha laftiisa in lasoo maray oo hantidiisa la tiriyey oo la geliyey nidaamka ipsiska waa la geliyey uu jiraa waxaana inooga dhalan doonta inaynu balance sheet samayno marka dambena laakiin kolba waxaynu qaadaynaa tallaabo ta ku xigta waxa weeyaan performance iyo wasaaraduhu siday kala yihiin horta performanceku waa qayb ka mid ah hanti dhowrka laakiin waxaa ka horeysa inaynu financialka meel saarno markaynu financial auditin meel saarno ayaynu performanceka weliba ka horeysiinaynaa complianceka performancekan ugu dambaysiinaynaa complianceku waa maxay waa in shuruucdii la raacay inaynu ku eegno wax kasta marka labadaa la helo financial auditin saxa iyo performance audit sax aynu dhammaystirano aynu isla qaadano ayaa waxaynu gaadhaynaa inaynu performancekana complianceo markaynu financial isla helno performancekan markaasuu imanayaa waana waxyaabaha iminka manuwalkiisii aanu maalmo dhoweyto kolley guddida back iyo nagala soo qayb galeen maalmo dhoweyd baan validate garaynaynay sida loo maraayo iyo processko dhan aan validate garaynaynay
midda important ka aan xilbanaad hore u weydiin aniga xaqayga laakiin qaaliga ka waxa weeyaan waa maxay lacagaha la qaaday siyaasadahay waxa weeyaan waa run xeerku wuxuu ku waajibinayaa wasaaradda maaliyadda oo kaliye inay takaaliif qaadi karto at the same time qodobka 14aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu farayaa in aan takaaliif xeer jideen la qaadi karin laakiin su'aashu waa maxay maxaa la qaaday weeyaan waxa weeyaan wax sharci ah oo meel lagu ogeeyo loogu hagaago la qaado dukumeenti si leeyma jiraan laakiin qofka inaga midka ee xildhibaanka ah ee ka kala ahi markuu wasaaradda tago mushkilada inaga inay haysatay ka mid tahay in aanu qofka lacagta weydiiyo oran karin rasiidii si aad lacag weydiinayso degdeg inagu jira daraadii marka waa mushkilada ay dadku ka qayb qaadanayaan waanu qaybinay waraaqo wasaarad kasta waan dhuno waxaan lacag lama qaadi karo wasaaradda maaliyadda way qaybisay birbiro tiim baan ugu diray soo wada eegay waxa la qaado joojiya oo xildhibaano biriga nagala shaqeeyay halkan qaarkood fadhiyaan sidii aan lacagaha loo qaadeen marka xildhibaan ahayn marka waa la joojin karaa haddii dadkeenu diyaar u yahay in laga joojiyo waxa weeye su'aashaydu waa tii presidentiga gobollada waa inuu magacaabay waa cad 0.4% baa ka gaadha 1.6 baa la sheegay inay meelo kale galeen uu ka jawaabay su'aashaydu waxa weeye maxaa keenay budget ama hatin lagu magacaabay gobollo in gobollo kale loo wareejiyo iyada oo jirta in lacago gobollada qaar sidaas oo kale loogu magacaabay u xidhan yihiin iyaga marka cashuurta la qaadoba gobollada kale akoonkooda loogu shubaa maxaa sababay in 1.6% loogu magacaabay gobollada bari meelo kale loo wareejiyey su'aasheeda waa taa su'aasheeda waa waxa weeye dhowkoona waa la weydiiyey koob iyo sideetan dakhliga dalku dakhliga dalkana dabagalkiisa hay-adda ayaa ka mas-uula waxaad sheegteen 15 baardheen maxaa ku kulanteen maxaa sababay in 15 baardhaan manikood idin yimaada manikood idin yimaada wax ku baardhaan mise si gaar ah kala ku baardhaan su'aasheeda salaadu waa tawaan mahadsantahay xafiiska shaqadiisa intuu xerarku fuliyo wuxuu garan karnaa inuu wixii saaran yahay ilaalinta iyo daryeelka guud ahaan intuu guud ee qaranka ee dowlisteeda xafiiskaaga marka la tago dee ulanka ku fadhiya waa garan kartaa shaqada ku fulisana miisaankeeda garan kartaa sidaas bay tahay waxaa golaha horyaala xeer maaliyadeed xeer 75 malin inuu yahay wasaaradda maaliyadda soo gudbisay xeerka isagu waxa uu qorayaa ku jiraa in wasaaraddu yeelanayaan iyo hay-adda dowladdu hanti dhowrayaal muhiimna ah shaqada hanti dhowrka iyo shaqada iyo xeerkaas sabdifayd siday isu qabliyaan walaaca ku qabdaan soo xida si caawinayo su'aashayda labaada waxa weeye mudan hanti dhowrde hal noocee ah ayaad ku fursaa waa kuma tahan inaad xaqiijisaan in lacagii miisaaniyadda ku jiray loo kharashgeliyay sida shaqa oo qaada lacagta 2%-ga boqolkiiba 4-iyo-kontonkii horumarinta ku baxaysan markii horeba sheegay ee gobollada bariga ku qornaa oo detailda waan soo gudbinay waa dhul fog guddidu kolley way martay xagga waxay ku soo aragtay wayna la wadaagi doonaan iyadana oo weli guddida intaas maanaalin ay soo noqdeen laakiin annagu nidaam xisaabeedkii aanu xidhnay waxaan ku haynaa marka la eego dhammaystirka dokumentiska heshiisyada dhismayaasha wixii la qabtay waxaan ku wada haynaa in 4%-kii loogu talagalay horumarinta ay sidaa ku fuleen ta kale ayna gudoomiyuhu wiiri waa laga jawaabay yar baan doonayaa inaan ku daro tii degmooyinka markaynu xaqiiqda wada waajahayno waddanka waxa maanta uu leeyahay 101 degmo leeyahay 101 degmo 101-kii waxa loo wada sameeyey wax la yidhaahdo kab 101-kiiba waxay u baahan yihiin in la baaro 200 oo institution bay isku noqonayaan inta la baarayaan wadamada aynu jaarka nahay marka la eego aad xisaab xidhadooda iyo riboodadooda eegto waynu ka badan nahay
وسيروان دجمو ما وضل هين ما الله مرال هين أو هذا نكب كذي نتصوه بيصير لك عجب بهني تعب كذا وقرن إنسان مركا يد لفتي دبل وسيروان كان اللي انحير كسبه وده جاي سير لك يلا يه إن قلا لفتي سوسي ديو في شنكي يشوف بقول يهل دجمو سيدين أوران ينامين عن فعدا أون لوران هتدورم حيو بروي ولا بدري قدوت كل عقد كب خالق بحياة مشاركة عدة شوكته ما يركب شوكة العقد كب كوك قادنا يا مشاركة كما قادنا يوم دخل يوصل صاري ما تشيله كمpletely لكن هو قادنا يا كب كل لوجو تلاقي لين دقمة دالجو هرمريه مركا وحل هي دنا عندي سو شيءين أيوه هنا وده صارم سيد يقوله كييل أيوه سواش عبد الله موسى وحن فهمي دول كي عيسو again good in the back iyo inay tahay meelahan xisaab xidka la socon midahan inay tahay haday tahay dhulki la soo eegay deeta jawaabteedu hore u dhamaatay hadii ay tahay mashruuca SDF tayo xana mashruuca FTS in xalayra SDF anagu waan gaar kare weynay fariga leer miisaaniyadna iyadoo duuduubay ku jirtay laakiin waayo ciidan waa hagaagnaa waan garan weynay laakiin xisaab xidkan in miisaaniyada waxa filaya labada kun iyo 22tanka iyadoo detail inay idin ku jirto haddii aad ugu eegtaan xisaab xirkan soo gudbinay 2019kii waan sheegnay xisaab xirkan soo gudbinay reportkan soo gudbinay 2020ka waan report gareynayna bal in golaha isla eego intaan waan saxinin way anaga markasta wax arimoodka nagu wada golaha wuxuu soo ansixiyo inaan anaguna daba taagnaano waxaan filayaa inay taatahay su'aashu xildhibaanka saddex su'aalood bay u dhigmayeen mid waxa weeyaan shaqada xafiiska iyo intaanu qabanay iyo meeshaan deganahay intay leegtahay waxay daba socotaa tan aan imin kala haa 200 institution baan laga doonayaa inuu baadno shaqaalayaga active-ka ah ee shaqo loo diri kara marka laga reebo inta xanuunsanaysa marka laga reebo inta gabowday marka laga reebo nadiifiyayaasha security-ga darawalinta haday ugu bataan waa 70 waa marka la ilaawo la diri karaa waxa barbar socota imise institution aanu mar baari karnaa marka la eego area-da aan deganahay waa limited factories waa factory-rada la joojinaya ee ka dhigaya in markasta ay gaabis noqoto shaqada barkeed laakiin hadaanu haysan lahayn aanu mar wada baari karayno 10 hool oo kale oo la wada baari karaa 20 institution la heli karaayo 150 qof ama 200 qof imika wadamada qaar afrikadana 2000 qof uu gaaray shaqaalahooda ay maxaa la yiraahdaa antidhowrka marka waxa jira limited factories ayaa jira oo anaga lafteedana dabraaya oo xaqiiqada duruufta ay ku hor dhigayso dabadeedna aad oranayso inta marka la baaro intii ku soo xigtay xagga ka soo wareeday kaltan saab soo geliso marka istaraatiijiyada sameysanayso waxa ku xiga su'aasha kale internal auditka waxaan oo dhamaatay xilibanaduna ka dhawaajiyeen anaan ka dhawaajiyo bay kale dhinac kaga xiranto mar baynu doonaynaa inaan wax oo dhan isku qaadno hanti dhowrka gudaha waa sax xeerkan idin horyaal buu ku jiraa in la magacaabayo hanti dhowr gudeed oo guddi wasiiraa oo madaxweynuhu magacaabayo iyo in wasaarad kasta iyo hay'ad kasta inay helaan sax hanti dhowr gudeed reportkana ay siinayaan guddida wasiirada dabeedna baaristii wixii ay arkeen halkaa guddida kala xiriireen anagana taay u taayay external ka hayno taay marka waa hubaal inuu imanayo wax la yiraahdo double effort ama dadaal is jiiraya inuu iman doono hadii de golaha aan saxiyo nasay inuu kala duwan u baxalun baa la raadin hadii kalaan xeerkayga wax laga bedeli taas waa arrin golaha horta loo ayada ka sii hor dhici maayo insha Allah marka waxaan samaysan mishaan ila guri la arag rago xilay waxa loo maqaabay hadaan aqaab dalay system-na wuxuu jiraa oo lagu baaro ama lagu la soo dayo inuu tanto oo
sharciyan wuxuu odhanayaa qofku ilaa iyo maxkamadu ku cadeyso waa innocent, waa eedaysana la yidhahdo. Horta marka halkaas aynu istaagaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaynu isa soo taagaynaa, aanu ku bushaaraynaya inaynu samaynay muxuu website weyn oo World Bank inaga caawinayo oo qandaraaskiisii bankiga adduunku imika bixiyey wax badan badan oo features inagu soo kordhinaya. Laakiin midda innaga haddaynu Soomaalilan nahayna weligeen isweydiinay waxa weeyaan biniaadanku wuxuu leeyay wax la yidhaha blacklist. Biniaadanku blacklist buu galaa. Goormaynu inagu samaysanaynaa blacklist? Kaa la xukumay imise sannadood baanu ayaanu shaqo dowladeed iyo lacag qaban karin? Ma jirto meel aynoo taallaa. Macnaha intaynu wax kale ku wareegayno waa inaynu waxyaabo aasaasi ah oo ummadda wax taraaya aynu budhig ka dhigno markaa. Marka taas waa taa oo qofkii lama bablis garayn karo ilaa iyo uu noqdo dembiile maxkamad horteed kaga cadaaday oo lama odhan karo jaamac iyo hebel baanu xisaab xirka ku soo daraynaa oo dee in fadeexad noocaas oo qofkii hadduu berri dembigiiyii lagu waayo qofkii qoribaa dembiile noqonaya markaa oo macnihii sumcaddiisi meel kaga dhacay. Ma jiraa nidaam musuqmaasuqa lagu baadho iyo system aynu raacdaan? Checklist-ka waa maxay? Marka mushahar la bixinayo maxaa looga baahan yahay voucherka inay ku lifaaqnaadaan? Ma shan documents baa looga baahan yahay? Ma lix documents baa looga baahan yahay? Ma toban baa looga baahan yahay? Markuu qandaraas noqdo imisa looga baahan yahay? Markuu noqdo habeendhex imisa looga baahan yahay? Qofkan habeendhexa la siiyey ma baxay? Feedbackii ka soo noqday waa maxay? Waxyaabahan iminka waa laga yaabaa inay wasaaradaha qaar martaan. Waxyaabaha aanu iminka barnaan u dhignay ku shaqeeyaan bay ka mid tahay nidaamkaasi. Waxaanan ku qanacsanahay wasaarad kasta oo martaabanaa inaanay doorka dambe sidii hore ahayn oo markan ku noqono ma aragno iyada sidii horaa completely iyada wixii hore wax badan iska bedeleen ayaan ku noqonaa. Lacagtan cusbitaalada miisaaniyadna kama muuqato, xisaabidna kuma jirto. Lacagtan koronaha xaggay su'aal dambe wax libaankii dambe weydiiyeena waa Ibraahim weydiiyey bay isku daba jiraan kulley. Waxa weeyaan dhammaan horta cusbitaalada oo dhan buugaagta wayna soo mariyaan. Warqad baan u qaybinay inaan cusbitaalna isticmaali karin waxaan laga daabacan madbacadda qaranka. Madbacadda qarankuna ma daabacdo inaan dhahno ilaa aan ahno buugaa tiradii su'aalkaasi ku joogtay halkaa uga dhaqaajiya. Marka la soo celiyo madbacadu soo shaambadisna waana lagu soo celiyaa dabeedda rekoord baanu gelinaa. Tii marku meesha ku baxayo baadhayo waa inuu sii qaato maxay buu qaateen sanadkan adigoo ku hubaysan maxay buu qaateen oo garanaya oo aan iyaga weydiin baad leedahay 16,000 ee buug maxaad ka isticmaasheen intaasaanu isticmaashnay intii kale madaxa ka tiri. Horta nidaamkaasaanu ku lagu kontroolaa kharashyada iyo waxaan leeyahay dakhliyada ay qabtaan cusbitaaladu. Waxaa timi duplicate-ka mashaariicda hay'adaha. Inta badan hawshaas waxay u taallaa wasaaradda qorsheynta sidii ay u kala duwi lahayd inuu duplicate dhaco. Actually waa inay dhacdaa oo abaaraha bay dhacdaa in meel kaliya 10 jeer la iska kolba hay'adu wax geysay mid kale ka daba geysay iyadoo halkan lagu baqtiyaayo oo halkan biyo looga baahan yahay tan oo raashin u baahan biyo u geeyaan tan oo biyo u baahan raashin u geeyaan. Marka waa duplicate dhaca oo isagana kulleydee u baahan ku talagalkiisa sidii loo kala duwayo. Waxaa timiyeen DBL horaan uga jawaabaan filayaa xiriirka naga dhexeeya inta uu yahay iyo xeerku inta office heshiisku waxaan soo gaaray su'aasha ah haamaha dekedda coronavirus sababaha kororka lacagta. Waa koowaad, haamaha sidaan suushanadii horaan sheegay markii hore waxa aysan jirtay shirkad private ah, waa tii lagala wareegay dowladda la wareegtay. Waa institution markaa kharashkiisa iyo dakhligiisa
laysu eego ma u maray wadadii saxda ahayd oo aan miisaaniyadda dawladda dhexe lacag ugu jirin haamaha dawladda miisaaniyadda lacag uguma jirto ta ay qabtaan mooyaane ta ay qabtaan ayay kharashka u isticmaalaan waxaa barbar socotay inay bixiyaan labada saddexan sano u dambeeyay waxay bixinayeen lacagtii shirkaddii lagala wareegay ay yeelatay waxa bixinaysay haamaha bixinayay sanadka 2022-ka waxaa la idinku soo daray miisaaniyadda iyadoo sabheedhadeedu detailed yihiin kharashkeeduna detailed yahay ayaa ku jirta oo ay kulay ka mid tahay deymaha ay dub u bixinayaan ee shirkaddii lagala wareegay haamaha ahaa dekadu waxay qabataa serviceyadu serviceka ay qabato dawladda dhexe iyadana sidoo kale miisaaniyad uguma jirto kaliya dawladda dhexe waxay ku soo xareysaa oo muuqda lacagta stamp duty-ga ee ay qabato ee dakhliyada raaca laakiin qalabka ay isticmaasho hadday yihiin taagbooyada pilot boatiska baalahan noobiyada ama navigation aids-ka qofka sida uu yaqaano haddii ay waxaasoo dhan tahay shaqaalaheedaba waxaa lagu dabiraa tacriifada maraakiibta serviceka loo qabto waayo dekadu imikeedu handhalin ma qabato lacagtii handhalinka waxaa la wareegay dp well laakiin dekadu waxay qabataa keliya lacagta la yidhaahdo serviceka ee ay kaga kiraynayso taagboodka ama kaga kiraynayso laashka ama kaga kiraynayso noobiyadaha lacagtaana si gaara ayaa loo baadhaa riboot baa laga soo saaraa laakiin iminka 2022-ka waxay raacsan tahay miisaaniyaddan laydin soo gudbiyay waxaana ka mid noqon doontaa buugga agta golaha la horkeeno maadaama aanu raacno waa faraci badda iminka u dhigantaa faraci badda oo anigan lahaan dhalin ma qabato waxay qaadaa waxa weeyaan marine service charge bay qaadaa oo taagan laga kireeyay iyo wixii la mid ah sababaha kororka lacagta keentay taas waa arrin khaasa oo markanu baadhisteedu u dhamaato ayaa iyada ripoortkeeda kulley sidii gradualkaayda u korodhay aanu ku soo saaraynaa aanu odhanaynaa markii horeysa intaasay ku bilaabeen markii dambe intaasay noqotay sababtay ku noqotay waa sidaa ama ma aha maxay ku qabteen lacagtii markanu dakhli ay isu geyno maxay ku qabteen dabadeed waxay ku qabteen wax fayabala ma yihiin mise ma aha waxay ka soo baxaysaa ripoortka baadhisteeda imika socota iyadu iyadoo kulley deegaanada su-aashaadna ugu mahadnaqayo kulley adsajana la rurintay awood waxaad u leeday sharcigana kuu siinayo si aad u ogaato lacagta jubanadii aad siiseen iyo aviationka oo dadka ka baxaya hadday flightkada inoo imaada 18 saacadoofa qofku waa inuu had u muhibtaa dalka ka baxay shalay uu soo noqonayo hadduu joogo waddanka 87 saacadood shaciyan u qaadanayaa anada COVID-19 test marka haddii aad resolution ku samayso bixitaanka iyo cashuuraha la qaaday rafli waad heli kartaa natata waana mid aad awoodda u leedahay inaad aviationka iyo aad loo hubiso faamilada intay jareen waana qura kasoo bixi karto not 100% afli laakiin farigna sbaalad qarci kara xildhibaan waad mahadsan tahay yaraan halkaa kuugu daro marka baadhis la samaynayo sida aad sheegtay keliya kuma kalsoonin annagu buuggay qaateen iyo maxay qabteen laakiin waxaa khasaba inaanu soo qaadno statigiska aviationka oo cross checking lagu sameeyo marka baadhis la samaynayo meel kale lama eego waxaa lagu eegaa in cross checking lagu soo eego waxyaabaha kale ee kuu saxaaya waana runtaa oo baadhistu 100% accurate ma noqoto laakiin waa inaanu material u noqonin waxaa aan accurateka inuu number yaroo percent yar oo gaaban oo international la aqbali karaayo uu yahay ayaan filayaa ripoortna kale uu ka soo bixi doona insha allah su-aasheedu waxay ku saabsan tahay waxaana laga su-aalay su-aasha kale waxa weyaan hadda dhowre qodobka qodobka 15-aad ee dastuurka somaliland xurmadii 37-aadba waxay ku siiyeen inaad sanadooba xisaabxilkii soo dhamaystira inaad soo gudbiso xisaabxilkaagan sanadkan December 1 2020 waxaa ku hadal 2020 oo waxa maaleedaya inuu xisaabxil dhamaystiran yahay maadaama dastuurku ku siiyey xisaabxilka inaad soo dhamaystirto haddana rikoorkaaga ay ka duurdaa ama lagu arko meelo fara badan oo aanay ku jirin dhammaystiran sida hay-adaha gaarka ah
iyo sida DP World shirkadaha madaxa banaan aanay ku jirin miisaaniyadaha. Waxa kale oo miisaaniyadda aanay soo dhigin supplementary budget oo aanay ku jirin iyaduna xisaabinkeedii. Waxaan ku qoran in aanay ku jirin 25 wasaaradood shirkadaha ganacsiga 10-aad mashaariicda GPLG oo hal mashruuc ah iyo sanduuqa horumarinta maaliyadda oo hal mashruuc ah. Marka sidee baan u oran karnaa xisaab xilkaaga sanadkan uu dhammaystiran yahay iyadoo aanay maaragtay waxyaalaha soo qabtay ka maqayn? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad ee aan kusoo gudbinayaa waxa weeyaan wasaaradahan ay waliba wasaaradaha ugu waawadakaan xisaab xilkoodii meesha waxaa ka qoran in iyaga hantida guud aada soo liiskaraysay, hase yeeshee in wasaaradaha aan wax dabagal ah ama wax xisaab xid oo aad adigu soo qaaday adigoo hanti doorka guud ah aanay meesha ka muuqan. Su'aashayda waxaa ku xigay wax weeyaale kale, maadaama aad u tahay xafiiskii hanti doorka guud, xafiiskaaga wax dabagal ah ama baarisaa labada itinaba lagu sameeyey intii sanadadu jiray aad iyo aad ku maasantay. Su'aashayda waxaa kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo wax weeye xadigood waxaa ku qoran sagaal qodob oo ah waxyaabihii fiberska ahaa iyo acreshan warbixintiinii 2020. Sidoo kale waxa ay sheegteen adkoolkiisa aragtidia obidka oo taabanaysa waxyaabihii aad soo jeedisteen saabkiboodkii 2019 oo aan iyada la qaadan. Anaa waxa weeye wasaaradaha amada may qaadanin sujeedintiimii 2019 waxyaabahaas khaladaada oo kuwa jaxa nidaamka maamulnimo ee nidaamkiina dowladeed ka jira sidee ku aaday transparent noqonaya inaa shaqadaas sii wadaan inay shaqadaas mid horumar aynu ku samayno sistemka nidaamka maamulka lacagta dowladda. Waxaan weydiinayaa hadina rusuus soo mahadsan sayna wada ogsoonahay qaybta canshuuraha ishtiraalka taarifadeeda ugu qoran bilbilgil naaftada oo kale iyo batroolka. Naaftada waxa weeyaan taarifadeeda ugu qorani $16.16 bilbilgil. Batroolka oo kale bilbilgil waxaa canshuurta taarifada ugu qoran ay tahay $19.21. Sidoo kale canshuuraha laga qaado naaftada soo gasha dalka ee ka soo gasha qibleha sida uga jaale bilikoodle allay baday farowiile iyo meelaha kale gudaha waxaa lagu canshuuraha oo laga qaadaa dadka reer Filibiin. Naaftada oo kale $6.22 iyadoo taarifada ku qortay $6.16 dhibka wuxuu u dhexeeyaa tabarugu waxa weeyaan $10 berbermi lacagta intaa le-eg ee dadka laga dobleeshka laga qaado makoro xaysaa meeshay ku maqan tahay. Waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto xogta aad ka hayso iyo sida waxay laabto wax saabanto ee qoobta labada dhaafe waxa weeyaan imetran antidarugu markaa la xisaabtoysaa wasaaradaha waxaa inta badan u yeedhaan waxaa u sareeya wasaaradda wasiirka iyo agaasimayaasha waxaa la xisaabtaan agaasimayaasha idinkoo mentren agaasime iyo wasiir la xisaabti ku socoto xisaabiyii guud ee qaranka uu la xisaabay antidarugu la xisaabtamayo waxaa laga yaabaa inta badan inay dhacdo in wasiirkii iyo agaasimihiiba isku mar la bedelo intfadalkaas markuu dhaco hantidii iyo xisaabtii socotay
يا أم رعبا وحكرا سؤالش إذا تحاق يوم حياة أنت دون قول زين ويوكسون هاي وحضر كوقع بيثلت هاي وهي هنتي المنطقة أما مصف كرشا إلى الله سابقته وهي أرشو مصفة ما دام أعتقد تشباب في اليوم ويدينا هي كسر ساتف كل شبابتين أنا بعيدا لما نهين وحنو قدنا استيشن المحكمة فلا مركا عليها تدور قول ما هو حوالي أنا بخير يا إنا ضد روش هاتو أود الله ما دام أعرف موسو يهنتي له الموصلي وأنا دوم لا يعرفه شغال واحد هاي إنا ضد روش هاتو هذا يضل ما صدق هذا كان يقول يكتب ما راح تقدر يا حوالي لما عندي على تويتر أماك سوبي لابد قبل خارج وبحنت صعب أي مسؤول في هذه السالية؟ أي عبد المان؟ أي رواب صنعاء؟ أي رواب صنعاء؟ أو هذا هو كوك إلى مدي أخور قلي وهذا كان طلب حكي القوات كإيمانيش وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن هذه أصعب القرارات، أنا مولدة القرارات هنا، ما أحد مولدة من هيلك، ربط الله وها كذي، إنت سبيشال بارتي تأهيل، وأنا أرشد يدفعون، مارسون جودي، وبعد جودي وتماتن، بركة حد يقدر أثر على أكثر بعدين، أنا بقول كشيء، كنت أسمع ولا نشوف إيه كذي، إن أنا واحد يسوق. الحين كانوا كمان عليك، لما هديت ودان تقدر تبادل، وحنا هذا اللي راح نقول إن لايلاي سيدي ميزانية اللوفرز لاي وولما، سو أصحابه هذا سو بفضلنا، ودلك وما هو أرقني، وما أنا أرق، مدوفا فاسر سيدي ميزانية دوفا فاسر إله. تيرك هو وين المسارات المحضر
saddex su'aalood oo nooc ah ku saabsan ama afar waan ka jawaabay oo ku saabsanaa intaa oo ahayd maadaama aanay miisaaniyadda la soconin waxa weeyaan xisaab xirka wuxuu ku salaysan yahay miisaaniyaddii la soo gudbiyey su'aashii kale ahayd commission buu xeerku idin farayaa commissionkii ma la sameeyey waa run commission shaqaalaha ah ayuuna farayaa laakiin cidda samaynaysa annaga maaha commissionku wuxuu farayaa inuu madaxweynuhu soo magacaabo marka annagu waan sugnaa marka lasoo magacaaban sugaynaa un laakiin cidda magacaabaysa annaga maaha ee xeerku sheegaya waayo annagaaba qayb ka ah laakiin madaxweynaha laga sugayaa iyada annaga maaha recommendationskayga waxyaabaa waan isu soo geygeynayaa su'aalaha wixii isku mid ah recommendationskiina hesheen waxyaabaha ka midka ah lama dabagalo oo waxaad tidhaahdantii hore lama fulinin yaa fulin lahaa iyo maxaa loo fulin waayey waxay jawaabtu noqonaysaa marka horeaan sheegno sababtan aanu baag ugu soo gudbinno risalka xisaab xirka nooga soo baxay waa moodheelku jawaabta uu siinayo iyo uu siinayana shaqadaa qabtaan oo iyaguna yidhaahdaan ciddii ma la fuliyey annagana jawaabna soo siiyaan waayo annagibaa markii sharcigu wuxuu naga dhigay baarlamentari buu naga dhigay marka nidaamka raacidda west minister moodhalka ee xeerka laynoogu sheegay ayaa khasbaya inaanu siyaabo noocaas ah u marno waxaa timi tacriifadii shidaalka oo uu xildhibaanku aad uga dhawaajiyey maybe inuu shidaalka keeni jiray waxaa jirta cashuur buu ereyga u isticmaalay horta waa cashuur ma hubo inuu serviceki ku jiro laakiin dekadda marka laga qaaday waxay ka kooban tahay cashuurtii dowladda iyo serviceka haamaha marba laga wada qaadaa qofka laba jeer lagama qaado
لكن وزارة المعارضة وشبطة كو حدودها لحي الله تنكح اللي بانكو الشيغي تعريفة دا كل أنكو ما نانارك لكن كل باريطان دا هادي يجرتو وينوغا صوب بحضون تا العكس يادي هادي يجرتو إيو هادي اللوغو داري العكتي هامها وانتا نوغن هاي هامها اللفتو دو حدودها عجبه جيستين مركا واشغل كوتربان يدو واشاكك بحسن ولي ندام كيني عادي قاها وحالا حساب تانتان أغاسمياش إيو شغالة هوسات كوم وسيرات دبيدل بدلا هورتا ندام كبارست وحاويان إلا لحساب تانو قفك تقنو قرادكا قفك قعان تقوي وسيركو كاش بوغ مهيو وسيركو تشاق مچارو وسيركو فوچار محافظو عيدة شغالان قباتاوا عيدة تقنو قرادكا مركا إساقا دوكمتيس ويسكو دافنا أيو ولي هي waxa wax ay ga khalday wasiirka ama wax ay ga khalday wasiirku xigeenka iga sareeya ee isagu ifidan iskeena wasiirki ku riixayo markaas ay wasiirka ugu gudubtay laakiin inta ka horaysa waxay joogtaa mar raacday qofkan Armina Finance ka ama gaasma guud u xeer ku siiyay mar raacday talaabooyinka lagaaga baahnaa in aad kharash noocan ah u gasho laban muxtar oo si aad fartay kama jiraan ana soo reeyay laban muxtar waxa su'aalad waxa ku saabsanaayeen hay'adaha madaxa banaanka kuma jiraan bay waxaan su'aashay waxa ay ahayd maadaama ay warbixintan aad sheegaysid immersion ku qoran inay 2020 ma oo ay xisaabashka mudan ka noqoyiin sida aad xagga ku xustay qaar dowladaha hoose oo dhan qaar hay'adaha madaxa banaanka oo dhan xaabaha shidaalka oo dhan tikada barbara oo aad tiri أود مليانا لا حساب ترى ما أراك المدى ما نرى ما نرى أود ملي ما نرى سامك على لي لو هتقول كلامي أنا تسمع لي دي بيو الوين تاس دي كده دي كده نما سأشوف ما هو يل ما لا ما أروح بس بدك تني ويهين ريبورتن ميانا كا أنا ظهري أنا نبو سيدا كوي أجنو وحلو باي سامح هذا ما يستلم السوق نقضوا فيه سشري في طلاب باتري في غرديس الحاجة تطلبها وحلو بعيا قلا وكلا إلا كنا حساب حكم ما يستنى حساب حكم ما يستنى مركز صلوها وصلت هذا قارب كل كل وذي قارب ما مهاني قار شقاعة مركز ما لهم مصلوا مصلى لنا حساب حكم ما يستنى أن شواب تتاكا سيو een xisaab xirka ma dhameystirna horena waan u jawaabay xisaab xirka waxa laga sameeyaa kulli inta farsamahaan u garanaysa way garanaysaa miisaaniyada halka soo baxday ka markasta kugu soo noqonayaana waa miisaaniyada xafiiska ka soo baxday golahan golahan 22 ga hadii aad keen weeydaan xitaa hay'adihii dub ugu ma soo noqonayso golaha laakiin waxa ku soo noqonaya wixii golahan saxii xeerka ahaa waxa jooga holiska guud xeebaan oo weyn baa jira العقدر كم يلا بعتم مليون بقالي يشان يلا إحنا مليون سجال بقالي يلا إحنا كم يلا رب بقالي سجال يلا بعتم شنو بسمال هذا كرة كاسيا أول ما سبعة سبعة رأي لا بد تقول بعتم كي نبي مسألة تقول له إيه وحامود ما بقول كيما 1.03% بقول كيما حال نبي إبر صدح بيسنتي دخل يقول الفلاي هذا خرج كذبتا إيه ما قري وحول لي هاي لبت مليون طبعا إياه تدبا مليون بقول يا سياش هي سيدات مليون سياش هي فركون سياش بقول يا سيدات هي صدح شنو كسمال لا
هوفقعة هي إسبرمانيكا خرشك متلقلكا هي خرشك نبتا عائل لقلي وحاولة حقيقة شديري لباتن بليان هي سديد بقال هي هل بليان هي سيال بقال هي شنكل طوالية الضواء لعقد السهالة خرش كي سنة لقلي خرش كهو سيال لقلي ونقلتا بقول كيما هل لبيع فرطان يصدح وطول سكيل سميه عندما السنة يقول سوق البيو واسدا مدن اياش قراء فرديا وحبا عمصر يا عيطا وطول إلى يبني حسنين إلى يبني أسح الله مياه كل أحسن في أعلم يدين انت أعيط علمان كان أحسنين بعد التايا صدح لبالبا كاروسي قدامي ولا معه ليه ساسع ساحبو تعيب